dadka ugu faraha badan ee igu xiran waa caruur anuu ma garanayo sababta caruurta barnaamijyada u jecel yihiin laakiin dadka ugu badan ee ama sawir ila gala ama istaajiya ama ila sheekaysta waa caruur yaryar marka caruurta xiriir baan yeelanayba marka mararka qaar waxaan islahdaa malaa waxaad samaynaysaa way saxsan tahayba haddii caruurtu jecel yihiin ila caruurtu waa inuu sanayo ma fikirayaan jacaylka wadiga boodi laakiin su-aasha waxaan u jeeday dhanka shukaansi dhanka lafteedu waa caadi waan ka hadli karaa dhanka shukaansiga anigu intan koobi baas ilaahda isma badin karo hal qofun baan ahay anigu waxaan ka eegaa anigu waxaan rabo malaha selfishnima yaro noqon karta laakiin anigu dadka kuma qiimeeyo qofkaasaa ku raba ciday doonta hadday rabto waxa iiga muhiimsan waxaan anigu rabo qofka anigu rabo unbaa raadsada ee badanka mararka qaar way dhacdaa qof aad isagu kusoo doonto laakiin aadna markaad aragta badan isagu waaw waad ka heliso laakiin badanka ragu waxay jecel yihiin waxa iyagu iryadaan marka uma malaynayo inay saameyn weyn ii leedahay macnaha hablaha faraha badan ee yaqaan okay marka in lagu soo iryado waxaad ka jeceshahay inaad wax iryato waxaan rabo maxaad rabtaa marka dabeecado gaari miyay jiraan ma qurux gaara baa jirta oo qariiba oo dadka kale kula yaabaan ya saasoo kale dadka qaar waxaa jira tusaale ahaan qallaafaha jecel hablaha cagaha isku jeedaan ama kala jeedaan kolba waxda qaaraadugu waa qallaafa sii jeedo ma markaama dadka qaar waxaa jira qallaafaha jecel anigu berigii hore aad buu u weynaa waxaan rabay dadna mar kasta aan soo yaro weynaaday hoos baan usoo yaro degay life nolosha way ku hambalgaraynaysaa moogta maxaad imika weynaatad sheegaysaa dhowr ilaa tajirbaata markaan yaraa waxaan odhan jiray qof sidana qof aan anigu samaystay ayaan raadinayay laakiin mar kastoo ay amada ii sii korodha ama khibrad waxaa xasustay sidii ninkiiri labaatan jir baan ten years experience mar kastoo ay khibrad ii sii korodhay waxaan ogaaday in noloshu aanay saa u shaqayn qof perfect ahna aan u jirin waxa ugu weyne iminka anigu qofkaan raadinaya waa qof aan isfahmno maaha qof maaragtay ama sidaa ah ama sidaa ama waxaa ku fiican ama waxaa ku fiican muhimmaddu waxa weeye qofka inaan isfahmno.